dawadayaasheen dunida ciyaaraha tube assalaamu calaykum kuna soo dhawaada muuqaal cusub magaaladiisa manchester waxaa looga yaqaanaa wiilka dahabiga kuwa kale waxay u arkaan dhaxal sugaha cristiano ronaldo ee qalcadda masraxul axlaam ima caalamka kubadda cagta wuxuu ku sarqaamiyey muhiibaddiisa cajiibka ee ka yeeshay inay doondoonaan kuwa loogu jacaylka badan yahay dunida isagu waa marcus rashford canuga cishqiga looga hayo magaaladiisa iyo caalamka maxaad ka ogtahay nolosha gaarka ee marcus rashford dhalashadiisii barbaaristiisii sidii manchester city uga soo ceyraysay akademiyaddeeda rikoorkii uu ku garaacay cristiano ronaldo taladii uu ka helay romelio lukaco iyo sida dhaawaca marshial uga caawiya inuu noqdo xidig caalamiya inta iyo ka badan waxaanu wada jir ugu baran doonnaa xubintan oo ka mid ah silsilada xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina dunida ciyaaraha tube fadlan nala daawo muuqaalkan waxa uu ku dhashay marcus rashford maalinta ciidda hilwin 13-ka bisha oktoobar sannadkii 1979-kii deegaanka withinshef ee magaalada manchester ee dalka ingiriiska aabbihii waa robert rashford hooyadiina waa milani rashford rashford waxa uu la barbaaray walaaladiisa afarta saddex wiil iyo gabar dewine jantil claire iyo dane waxa uu kubadda cagta la ciyaari jiray walaaladiisa iyo asxaabtiisa sida alex ox chamberlain xidiga kooxda liverpool kuwaasoo ku ciyaari jiray hareeraha gurigooda yaraantiisa waxa uu ahaa canug aad u firfircoon laga yaabay inaad hadda aragtid sida uu deggan yahay laakiin yaraantiisu waxay ahayd cagsigeeda maalin maalmaha ka mid a waxa uu ciyaarayay kubadda isagoo saaray saqafka sare ee gurigooda waana waxaa ka caraysiyay waalidka waraysi hore u bixiya ayaa lagu weydiiyey sida uga qaylisiin jiray hooyadii iyo sida uu ahaa canug dhib badan waxa uu ka leeyahay hooyaday mar waliba way igu qaylin jirtay maalintaasi ma ogeyn waalidkayga inuu i arkayay markaan kubadda ku laaday saqafka gurigeenna marcus rashford wiilka loogu koolkoolinta badan yahay guriga casaanka ee masraxaryada xidiga da'da yar wuxuu waayihiisa kubadda cagta ka bilaabay naadi maxalli ahayd oo lagu magacaabo flatchermoor rangers waxa uu ka leeyahay marcus waalidkayga mar dambe ayuu ii waday naadi maxalli ah si aan ugu biro carruurta halkaasi aan ula ciyaaro beddelkeeda halkii saqafka gurigeennaan ku ciyaari lahaa waxay ahayd bilowga waayahayga kubadda cagta marcus rashford markii lagu biirinayay naadigaasi waxa uu jiray 6 sano laba sano kadib markii uu gaaray da'da 8 waxaa loo waday inuu imtixaan u galo akademiyadda naadiga manchester city waalidkii waxay doonayeen in akademiyadda city ay ku biiriyaan waxay ahayd mid aad ugu dhoweyd gurigooda laakiin rashford dabaysha meel uusan filanaynin ayay kaga timid kadib markii tababare ka tirsan akademiyadda city uu sheegay in jirkiisu uusan ahayn mid xooggan isla markaana yahay mid yar oo caataha taasina u suuragelinaynin inuu ku biro akademiyadda waqtigaasi rashford kama uusan niyajabin rajabeelna kuma abuurintaasi waxa uu sii ciyaaray akademiyado maxalli ah si ku meel gaara waxa uu ku matalay tartamo maxalli ah taasoo keentay inay soo jiidato muhiibaddiisa cajiibka idindhaha baarayaasha everton iyo manchester united waxa uu laba dalab oo rasmi ah ka kala helay labada naadi si ay ula wareegaan waxa uu go'aansaday inuu aqbalo dalabkii manchester united cadowga city ee soo diiday waxa uu isaga kala dambeeyey heerarka kala duwan ee kooxda isagoona ay ka goonayd rabitaankiisuna uu ahaa mid sarreeyo waxa uu sidoo kale rumeeyey muhiibaddiisa taasoo ka yeeshay inay horumarto xirfaddiisa bilowgiisii way ku adkayd inuu la qabsado akademiyadda ma ahayn mid orod badna laakiin waa u dagaalay sidii dhanka kale ugu rogi lahaa mashaakilkii haystay waxa uu samayn jiray tababaro dheeraada si jirkiisa u kobco ficil ahaan waana uu ka guulgaaray ahdaaftaasi isla markaana waxa uu helay kalsoonida tababarayaashiisa isagoo la ciyaaray xidigo uu ka daayaraa ilaa laga soo gaaro safka koowaad ee naadiga manchester united inkastoo uu daayara haddana waxa uu ka mid ahaa xidigihii daayarada ay hogaaminayeen paul bogba iyo yasen lingard kuwaasoo koob ku guulaystay sannadkii 2011-kii masiibo qoom ku dhacday qoom ayay faa'iido u tahay ficil ahaan waa kelmad ku dabaqmaysa xidiga reer ingiriis
waxa uu wicitaan ka helay tababare Louis van Gaal, kaasoo Rashford u sheegay inuu ka qayb galayo kulan kooxda koowaad kadib markii uu dhaawacmay ninka booskaasi u xirnaay Martial. Kuwa ugu rajada wanaagsan xitaa ma filaynin waxa uu ka sameeyay Marcus Rashford kulankiisii ugu horreeyay kooxda koowaad. Waxaa loo soo dallacsiiyey safka isagoona ka hortagay kooxda Midtjylland ee waddankaasi Denmark lugta labaad ee wareega 32-aad ee koobka Europe League. Waxa uu dhaliyay laba ka mid ah shantii gool ee United ay dhalisay, halka gool kalena iyada shabaqeeda u qaabilay. Sidaasi ayuu naadigiisa United ugu suurageliyay inay ka soo laabato natiijadii lugtii hore ee 2-2 ahayd, isla markaana u gudbiyay wareega xiga. Maalintaasi waxay ahayd markii uu qaraxday mohibadiisa, waana waxa ka yeelay magaciisa ay ku heesaan cushaaqda casaanka, isagoona Marcos maalinta uu ka yiri: "Alla maxay ahayd soo muuqasho riyahayd, dareen cajiiba, waxaan dhaliyay 2 gool, kooxdayda waxaan ka caawiyay gudbidda wareega xiga." Tababarihii waqtigaasi Manchester United ee kashifay mohibadda wiilkan waxa uu ka leeyahay: "Ma jirin doorasho kale oo horteeda ahayd, go'aanku wuxuu ahaa mid fudud, waxa uu fadhiyay kaydka, maxaa yeelay isagu waa beddelka dabiiciga ee Martial." Rashford maalintaasi waxaa loo diiwaangeliyay rikoor u gaara markii uu burburiyay kii George Best oo ku noqday laacibkii ugu da'da yaraa ee tartan Yurub gool uga dhaliya United. Waqtigaasi waxa uu jiray cimrigiisuna waa 18 sano iyo 117 cisho. Yaraantiisi waxa uu ahaa mid hooyadii ay ku celin jirtay guriga si uga nabadgalo kooxaha dhalinyarada ee maandooriyaha isticmaala, kuwaasoo Ingiriisku ku badan, waxaana naftoodu ay ku halligaan dariiqada kala duwan marka ay isticmaalaan waxyaabahaasi. Kadib waxay ka hortegi jirtay inuu yeesho asxaab cuncun. Ima noloshiisa lamaanaha, Marcus Rashford waa shaqsi xishood badan, taasi kama hor istaagin in qalbigiisa u furo midda nolosha la wadaagaysa. Waa cilaaqad qaraami uu kula jiraa gabadha lagu magacaabo Lucia Loy. Waxay cilaaqadoodu bilaabatay sannadkii 2016. Lucia ayaa ah madaxa cilaaqaadka shirkadda Sugar ee ku taalla magaalada Manchester. Marcus Rashford riyada qoyskiisu waa uu ka rumeeyay kadib markii uu suurageliyay inay ka baxaan gurigii kirada ahaa. Waxaa lacagtii uu ka helay Manchester United uu ugu iibiyey guri weyn, kaasoo ka kooban 6 qol oo jiif ah, 4 qol oo fadhiya, 5 musqulood, beer weyn, madbakh furan, iyo weliba waxyaabo kale. Waxa uu dhacaa meel u dhow halkay degan yihiin Anton Martial iyo Paul Pogba. Marcus Rashford, xidiga koowaad ee kooxda Manchester United, rabitaankiisa xooggan iyo rumaynta mohibadiisa waxay ka yeesheen meesha ugu sarreeya uu ka istaago xidigaha United. Xilliyareedkii hore waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa go'aamiyihii wadna gooyay wiilasha xadiiqa tulumara, kadib markii soo laabasho ay kaga gudbeen lugtii labaad ee wareega 16-ka koobka UEFA Champions League ee xadiiqa tulumara ay kula ciyaareen PSG. Natiijo dhan 3-0. Waxay ku soo celiyeen natiijadii lugta hore 2 gool iyo waxba masraxul axlaam Di Maria iyo saaxiibadiisu ay ku soo adkaadeen. Marcus Rashford maalintaasi waxa uu lahaa goolka ugu dambeeya ciyaarta, taasoo ahayd rigoore loo dhigay United waqtigii geerida ciyaarta, kadib markii mid ka mid ah xidigaha Saint Germain uu kubadda ku taabtay mandiqada taabashada ka cagan. Rashford ayaa loo wakiishay goolkulaadka, laakiin waxaa ka horreysay tala uu siiyey xidiga Romelu Lukaku, isaga ayaana kashifay waxa uu ka leeyahay: "Aniga waan jecelahay Rashford, in badan ayaan isfahmaynaa, in badan ayaan garoonka ku cararnaa, goolalna waan dhalinaa. Aad baan ugu faraxsanahay gudbidda wareega xiga kadib markii aan ka rumaynay. Aad baan u faraxsanahay Rashford dartii, maxaa yeelay waxa uu dhaliyay waqti adag. Markii ay rigoorada timid, waxaan ku yidhi, 'Wiilyahow, waa kan waqtigaaga. Goolkan lafsadaada u dhali, annaga u dhanna noo dhali.'" Ima Rashford waxa uu ka leeyahay maalinta: "Waxaan isku dayay inaan isdejiyo, in badan ayaan u tababartay waxyaabahaasi. Goolkaasi waxa uu naga filnaa inaan u gudubno wareega xiga, laakiin sugidiisa tuuridda rigoorada waxay ahayd mid adag." Wargeysyada Ingiriiska ayaa waxay kashifeen fadeexad cusub ay ku lug lahaayeen 3 xidig oo Ingiriisa uu ku jiro Marcus Rashford. Xidiga United waxaa ku heliyay wiilka Jadon Sancho, xidiga hadda ay doondoonayso Shayaatiin Alxumur, balse ka tirsan safka Borussia Dortmund, iyo weliba midka kale ee madow ee Raheem Sterling, xidiga garabka kaga ciyaara Manchester City. Warbaahinta England mid ka mid ah ayaa ku eedeysay inay 3 xidig daawanayeen gabdho qaawan,
gaar ahaan barta rasmiga ee Instagram-ka. Sidaasi ayay shaacisay jariirada Sun ee waddanka England. Marcus Rashford waxa uu sheegay waqtigii Zlatan Ibrahimovic uu joogay garoonka Masraxul Ahlaam uu door weyn ku lahaa horumarinta xirfadiisa. Waxa uu sheegay in si weyn ay isu fahmi jireen isla markaana xirfadiisa inay horumarto saameynteedu u lahaa. Marcus Rashford horumarkiisa kubadda cagta waxa ay ka yeeshay camaaliqooyinka waaweyn ee Spain ee Real Madrid iyo Barcelona inay daneeyaan, isla markaana ay doonaan safkooda inay ku biiriyaan. Sidoo kale waxaa jirta jamaahiir cushaaqdiisa ka mid ah iyo kuwa dhexdhexaadka, kuwaasoo rajaynaya wiilkan inuu ku guuleysto kubadda dahabka kamana socna xidigaha lafsadooda. Waana wixii uu shaaciyey saaxiibkiisa hore Manchester United, Darmian, isagoo leh waxa uu sameeyey waxyaabo badan oo si weyn loola cajabo. Isagu waa daayar yahay, aad buuna u horumaray. Runtii anigu aad buu ii cajab geliyey. Haddii uu sidan ku sii socdo, waxaan hubaa inuu ku guuleysan doono kubadda dahabka mustaqbalka. Marcus Rashford waxa uu noqday laacib ka sara maray xidigii hore Manchester United, Cristiano Ronaldo, kadib markii uu ku garaacay rikoor u diiwaan gashnaa. Waana in Marcus Rashford uu ku dhaliyay 22 gool weliba da'da 22 sano, halka Ronaldo 22 sano uu isagu haystay keliya 46 gool. Waxaana farqiga uu yahay 5 gool oo Marcus uu sarreeyo. Marcus Rashford shaqsi ahaan waa xidig naxariis badan, isla markaana garab istaaga dadka fuqurada ee deegaankiisa. Waxaana kaaga marqaatiya wixii uu sameeyey markii uu dilaacay caabuqa corona oo UK saameyn adag ku yeeshay. Wiilkii Ingiriiska waxa uu hormuudka olole lagu quudinayo caruurta faraha badan ee ku dhibaatoonaysa waddankaasi, gaar ahaan kuwa saameynta adag ku yeelatay xayiraadda waddankaasi saaran. Isagoo la hadlaya barta rasmiga ee Manchester United, wuxuu u sheegay in hadafkoodu yahay sidii dhaqaale fara badan ay u heli lahaayeen caruurta iskuullada iyo dadka kale ee saameynta uu ku yeeshay caabuqan. Ficil ahaan waa ka rumeeyey hamigiisa kadib markii toddobaadyo yar uu ku xareeyey malaayiin pound-ka Ingiriiska. Waqtigii Jose Mourinho, Manchester United waxaa la aaminsan yahay in isku dhaca xidigaha iyo macalinku aad u badnaa. Mourinho iyo xidigo Rashford uu ka mid ahaa ayaa isku dhacay, isagoona ka doorbideen kaydka u dhigo wiilkan Ingiriiska. Cagsigeeda wuxuu fursad siiyey Romelu Lukaku. Mid ka mid ah kulamadii naadiga Manchester ayaa la arkay Rashford oo lasoo safay, balse kama helin waxaan ahayn eedda macalinkiisa kadib markii natiijo wanaagsan kulankaasi ay ka soo hoyn waayeen. Si Jose Mourinho ciyaarta kadib uu u soo baxo warbaahinta ula hadlay isagoo leh, "Waxaan rumaysanahay dadka qaar doorashadeedu in si kale u arkayeen. Xilliyareedka idil waxaan fursad siinayaa xidiga Lukaku, laakiin hadda waxay dareemayaan in sabab uun inay jirto oo ay hadda jawaabtu haystaan." Marcus Rashford markii uu jiray 5 sano Ronaldo da Lima, hatriga ayuu ugu shubayay shabaqa Manchester United waqti hadda 17 sano laga joogo. Rashford ciyaartaasi maskaxdiisa kama goyn, waana tii keentay inay ku hanuuniso kubadda cagta meel dheer inuu ka gaaro. Waxa uu ka leeyahay Rashford, "Waxaan daawaday muuqaalada Ronaldo ka taageere xusuusta ciyaartaasi 2003-dii, waxay ahayd mid aan xusuusteeda ka goynin. Ima Ronaldo lafsadiisu ma qarsan sida cishqii uu hayo xidigan uu cajab geliyey." Wareysi hore u bixiyey ayuu ku sheegay inuu leeyahay sifaad badan oo iska shabahaan, isla markaana waxyaabo badan ay iska leeyihiin. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska. Daawadahan u jecelnahayo, haddii ay ku soo gaari waayaan muuqaalada dunida ciyaaraha YouTube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa waqtigiisa haddii uu ku soo gaari waayo inaad sirjinka ku qortid dunida ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin.